بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين waxaan qoyska ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada xanuunka iyo walwalka ka dhashay warbixinta hay'adda nabad sugidda qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax tan iyo intii ay soo bilaabatay arinta Ikraan waxaan si dhow ula socday kiiskeeda anigoo faray hoggaanka hay'adda NISA in ay keenaan xog dhameystiran siyayna waqti ku filan balse nasiib darro warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata cadeymo ku filan ama ka jawaabaysa su'aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habooneen ee loo maareeyay kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo qulubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan waxa ummadda Soomaaliyeed u cadeynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad 15aad 33aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas'uuliyadda isaaran Allah subhanahu wa ta'ala hortiisa waxaan u cadeynayaa qoyska Ikraan qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu ku soo gudbiyo warbixin dhameystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay ii soo dhameystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go'aanka ku haboon lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed haddii Ilaahay subhanahu wa ta'ala raali ka noqdo waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan mas'uuliyad iyo isku duubni lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh